tagogahan ninkii labta ee taxariga u diiday eseegiisa inuu tuugsada waatu la hubaye talaya isma qalbay umadi tamar guleedae tafaraarug waa waxa dilitina dhaawacay tacabka abba soomaaliday waa laga tagaye haddaan hadalka teed kugu fogiya tahan ka maamahay intay taag shinidu leedaha wada taqaaniine taqwadiyo itaal malaha iyo turuqya waaweyne dadaal bay filkeed kaga tagtaa mase tawfiiq waxaan taba iyo wuu garanayaa ruuxi tameeye mididii tumal weyda iyo kii wax tari waaya intay kula tolyeeneed adigu taab ku wada hayso midna tuunka kama baaqsad iyo tuuga weligeye tuuqiya qabiil ban wadnatan iyo habiile waa tururag xaalkeennu iyo malihin taariikhe dadku taqadun buu doonayaa loo tallaabsadaye qalinkiiyo tawaaday khalqigu taabka geliyeene tooraha ku dhaca aadam uu tartamayaa soo booqatay waxay nagu soo booqdeen ma ahan dano ayaga gaar u leeyihiin waa dano intaan meesha joogtana noo dhexeeya markaan si fiican u dhegeysano waxyaalaha noo sheegayaan wax wanaagsan bay noo sheegayaan insha allah aan si fiican u dhegeysano waxaan kusoo dhaweynaya marka ugu horeysa guddoomiyaha guddiga waxbarashada dugsiga al-shacab doctor maxamed cabdi asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu arday waa mahadsan tihiin saaka waxaan ku soo booqanay meeshaan howlo ku saabsan horumarinta waddanka saa la socotaan ba saddexdii sano ugu dambeysay waxaa jira urur la yidhaahdo gob oo magaciisu yahay guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada waxaa loo soo qaatay saddex xaraf oo ah gob gaoba micnaha soomaali ahaa maqlieeda gob waxa weeyaan mar waxaa loo yaqaanaa geedkan geed magaalada ka baxa oo mirihiisa la cuno soomaaha asalkuna waxuu ku yimid maxaa weyaan waa geed la harsado lana cuno nacta badan buu leeyahay marka gob micno kalena waa leeyahay waxa weeyaan qof sharaf leh oo haddii laga firisho xagga ardada qof muxuu ah wax barta waa gob kii aan wax baranay gob maaha qof nadiif ah oo akhlaaq fiican leh waa gob kii aan muxuu ahaa nadiif ahayn oo akhlaaq xun gob maaha annagoo taas ka tusaale qaadanayna ayaa bulshada waxaa loo tusay si wax u qabsadaan marka cid kasta oo arrimaha bulshada horumarinteeda qayb ka qaadanaysa waa gob ururkan la dhisay gob 2015 waxaa loo dhisay in lagu horumariyo muxuu ahaa waddanka sidaa ka garanaysaan muxuu ahaa micnihiisa waa guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada saala socotaanba waddadan baa laga bilaabay meeshaan u jeeda hortiina oo la geeyay ilaa isbitaalka taasbaa waxay kaliftay lagu dhiirado mid ka weyn in la sameeyo waa la socotaan waxaa laga soo bilaabay magaalada wasil waxaa la geeyay hobyo waa laga soo waday haddana waxay maraysaa maleeda afgadudule 110 kilomitr wax ku dhow baa la sameeyey waxaasna waa wixii beri hore la dhihi jiray waddo waxaa samayn kara dowlad keliya iyo shirkada waaweyn baa samayn kara waxay noqotay marka in cid walba oo isu tashataa ay samaysan karto waddo iyo wax la mid a iyo kasii fiicanba iyo dekadda waxaa lagu sameeyey ma aha dhaqaale laga helay muxuu ahaa dowlado iyo shirkado ajnabiyah iyo maa iyo gaalo laga hela maaha waxaa maska waddanka lagu dhisay waxa weeyaan waddada lagu dhisay waa wax laga helay dadka deegaanka gobolka mudug ama ha jireen banaanka ama gudaha ha jireen magaalada galkacyo lacag baa laga aruushay tuulooyinka aada naga horeeya dhexda naga jira ayaga sale lacag laga aruushay saddexdaas sano waxaa lagu waday waxaa dadku bixinaya maa lagu waday sanad kastaba qorshaa la dejiyaa qorshihii sanadkan baa wuxuu noqday in hoos loo dhigo waxaa la raadin jiray niman lacag badan leh iyo waxba laga wadan jiray maanta waxaa la go-aansaday fikir ah in qof kasta oo deegaanka ku nooli ay ka qayb qaadato ma aha qofku inuu joog buuran yahay inuu lacag badan yahay ma ahan waxaa loo qayb qaadan karaa gacanta waxaa loo qayb qaadan karaa niyadda waxaa loo qayb qaadan karaa waa muxuu ahaa waxqabadka howlahaasoo dhan aan muxuu ahaa aan u taagannahay ayaa maanta waxaa noo jooga
madaxa hantidhowrka ah ururka gob rofesor cumar salaad arrima ku saabsan arrimahaas oo adinka idin quseeya buuna runtii meesha ka soo sheegi doonaa. Hortiina waxaan tagnay iskuulo ka isgu horeyaan tagnay uu ka mid ahaa dugsiga cabdullaahi ciise iyo dugsiga muxuu ahaa geesi africa oo agteena ah. Marka maanta waxaan la kulansannahay ilaahi maadis waa dugsiga shacab ku soo dhawaada. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد عبدي وقاسم اسبتال كقود الملك واتغانين ومامورها مالية يانتظر قب قد قب دوكسي اشعرنا قدومي وخية حولك لو فرمان واحية waa ragga u go'doomay dhifiya naadirka ah oo u go'doomay shaqada bulshada ayaa maxamed cabdi ka wakiya gob raggaana kale gudda gob bay ka tirsan yihiin cabdikariin sheekh axmed dukaankiisii iyo shaqadiisii waa soo xiray gob ayuu ama goobta shaqadu taagan yahay ama yawooyin buu ku jiraaday inta tuulo iyo inta degmo guduu ka kooban tahay buu wareegaya ama magaalada taluu waxba ka aruurinaya oo wadada uga mataqaanaa uga shaqaynaya u shaqaynaya axmed cali aadan asaguna guddiga gobu ku jiraa waa ragga galkacyo ka howlgala guddigu waa badan yaho waa 50 guddoomihii guddiga shirwax brofesor shirwax iyo ku-xigeenkii maxamed urur amerika iyo kanada hadda joogaan halkaasaan u dirsannay inay noo soo yawohaan dadkeena gudaha iyo dibad meel u joogaba yawohaa wadada waayo wadada waa culus tahay wadada markii la dhameeyana dekad baa lagu xijinayaa waxaan doonaynaa haddaan laydma inaan noqonno dad yawoha dekadaha leh 4 qolo ayaa dekada leh hadda soomaaliya 4 gobol boosaaso berbera waqooyiga shisha somalilan iyo xamar iyo kismaayo xawar ka shiisa inta boosaaso iyo xawar u dhaxaysa bada waa dal inta ugu dheer weeye 1800 kilomitir waa gaaraysa intaas dekad ma laha dekadaha xawar iyo boosaaso 500 bay isku jiraan kilomitir boosaaso iyo berberna waxay isku jiraan wax 400 kilomitir marka intaas cadaalad darra ku dhacday dadkan dadkan waa dadkii dowladda soomaalida horseeday xorriyadda soomaalida cabdullaahi ciise ah waa la socotaan ummadda soomaaliyeed ninka calankay raadiyo calanka halkaa suran ninkii raadshi oo loo heesi jiray oo caruurta markaan yaryarayn iyo gabdhaha ariga la joogay u heesi jireen caddaanka hortiisa ninkaa cabanaya cabdullaahi ciise allo waxaa u hay caddaanka hortiisa waxa dowladdu jiray baa loo diray moogta qaramada midoobay oo jaceedu qurbax la yidhaahdo ayuu uga dacwin jiray soomaaliya in xorriyad qaadato wuxuu bareeray wax kasta in la xiro ama la dilo ama la sameeyo halkaanay ka timid dugsiga cabdullaahi ciise oo shalay aan joognay oo lagu magacaaban iyo garoonka cayaaraha ayaa ku magacaaban waxa weeye markaa isagu markii 60-ka xorriyadda uu soo gaarsiiyey ayaa xukunkii laga qaaday annagana waxaa la yidhi maaha goboladii laga seexday oo albaabka laga rogtay ubaa lala ka dhigay kuwa kalena dekadaa loo sameeyey mashaarici kale loo sameeyey wadooyin baa loo sameeyey annaga ilaa 90 asalaamu calaa ashrafi lmursaliin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin ilaahay waa mahadis kale halkan isugu keenkeenay madaxdii iga horreeyey baa dhameeyey xigmaddii meesha loo yimid waxaan rabaa inaa idhaahdo ilaahay aanu ka cabsano dhammaanteen dalkii dalkan dadkii wax u baranayay baa tihiin waxaan rabaa tartan inaa gashaan tartan tartanka cidaha la gelaysaa maarna waxaa inaan idiin taabanno waxaa tihiin ardo muslimiin ah muslimiinta inaa tartan u gashaan baa la rabaa tartankaa muslimka u gelaysaan waxay tahay akhlaaqda islaamku leeyahay iyo aamiirta rabbi inaad faafisaan akhlaaqda gaaladu ay leedahay iyo caasinimadana aad ka hortagtaan.
waxyaalaha lagu faafinayo telefishinada iyo cayaaraha iyo barnaamijyada websaydyada iyo baalka yaro aad fiirsanaysaan, waxa gaaladu ay soo dhigtay inaa wax lidigooda la timaadaan oo islaamkooda amriga laydinka raba. Tartankaas waa laydinkaga baahan yahay, tartankaa laydinkaga baahan yahay qarnimada Soomaaliya si loo difaaci lahaa. Indhihiina aad ku fiirisaan oo waddankiina aan la qabsan, waddankiina waxaa ogtiin bad iyo biri iyo cirba laga haysto. Badihiinni la qaatay meeloo markab taagan yahay, gaala iska soo dhoobatay, inaad ka fakartaan maal raa fakarkaas iyo halkaas aad qalbiga ku haysaan. Tartan kalaa laydinka rabaa, Soomaaliya federaal bay noqotay, gel midug baa u dhalateen, gel midug difaaceeda, madaxdeeda, horumarkeeda, fakarkeeda laydinka rabaa. Ayadaan hadda u taagannahay wadada la dhisayo iyo dekedda la dhisayo iyo erborada la dhisayo. Soomaalidii maadaama ay wax kala yeelatay, anna waxaan noqona niman dad reer galmudug haddaan nahay dadka ku hoyda ka warrama qoos qof walba reer buu ka soo kacay soomaa. Reerka kale dariska kula ah ardayga ka soo baxa haddaad ku hoydataan adiga aabbiyo hooyo, halkaan ma soo istaagi karaysaa? Ceeb soomaa ya iyo jawaaba ma ceeb baa ma soo sax inaa adiga aabbiyo hooyo reerka kale ardayga adiga kula midka ah oo taabuurka hadda kula taagan inaad ku hoydataan ma fiican tahay? Hadda haddaad dekad kale u aroorto 750 kilomitar adigoo badi ku jira 200 aad safar u raadsato oo markii horeba lagaa xirto haddii la doono, waxay ka mid tahay raacisa aad ku hoydanayso. Ma ka baxnaa arrintaas? Waxaan uga baxaynaa nus dollar inaad bixiso adoo dugsi soo hoose dhexa ah, adoo dugsi sare ah inaad bixiso $1. Qofkii hore oo qaraanka bixin waaya waa gumoobaya. Qofkii dada ku hoyaanu noqona haddana ilaa ardayga adiga kula taagnaaba halkii dollar raba nus dollarkii iska bixiyey adiguna maa bixin, waa ceebowdi. Waxaa la rabaa tartanka in la galo, hooyo aabe in loo sheego. Haddii sadaqada laga bixiyo ilmaha, ilmo waxay noqonaya ilmo fahma leh oo muxuu ahaa ayagoo yar dhismihii waddanka ka qayb galay oo hadda waa ku sheekaysaan. Anigu markii aan qaraanka bilaabay horumarinta dalka, waxaan dugsi hoosaan joogay, dugsi dhexaan joogay, dugsi saraan joogay. Xisaabta halkaasaa rabaa in laga galo. Dadkiina halkaan taagan waa dadkii beri noqon lahaa wasiirada iyo sanatarada iyo xildhibaanada iyo madaxweynayaasha gobolka iyo madaxweynayaasha waddanka. Halkaasaa la rabaa inaad hiigsataan. Qof kasta waxaa laga yaabaa in meelo cabiran tahay, kaan meelo cabirno ogow waxma baranaysid. Waa inaad tiraahdaa anigu waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar, injineer baan rabaa, waan rabaa dhakhtar xoolaha daaweeya inaan noqdo, waxaan rabaa inaan noqdo macalin ardada waxbara. Meelahaasaa la rabaa inaad cabirataan. Waxaan rabaa madaxweyne inaan noqdo oo xagga siyaasadda aa u jeedo. Meesha qofkii aan haddaba halkaa amniga ku hayn waxaama baranay. Hadda meel cabirta xaggee weeye meeshaa socotaa? Berri markii la weydiiyo la yidhaahdo hel soo bax adiga, maxaa rabtaa inaad noqotid? Waana jawaab keentaa. Halkaasaa la rabaa tartanka in laga galo. Lacagtaas macalimiinta samayn doona qof walba wax yaroo ku soo aaday sida loo soo kala hor jawaabaan intucada loo kala qaadanayaa fiiga lagu dari doonaa haddii la haydmo. Arrintaas waxaa la rabaa inaad aqbashaan, hooyii aabbanaa ka dhaadhicisaan war ma aqbasheen gacanta taaga. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Baarakallahu fiikum. Waa noo dhan tahay, waa noo tartan iskulada calanka. Calanka waxa weeye astaanta ama sumadda qaranka Soomaaliyeed weeye. Calanka iyo diinta ayaa qaranka Soomaaliyeed astaan u ah. Calanka heeskiisa ma garanaysaan? Ayaa qaadna marka codkaygu waa iska xabeebsan.